ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee doosiyo ayaa maalintii koowaad ee bisha barakeysan Ramadaan Afriin u sameeyay in ka badan 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee doosiyo oo sanadkii toddobaad oo xiriir ah qabanaya barnaamijka Afriinta si loogu garab istaago dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha sare ee ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee doosiyo Mudane Abuukar Shuuto Xuseen ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan bisha Ramadaan oo dhan ololaha lagu afurinayo dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. dib ilaaha mahadleh markuu ugu horeyso Ramadaan Kariim ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar labaad hambalyo inta wixii ka dambeeyo xanuunka ku hadlay magaca ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed oo doosiyo sida shalayba aan indhendeen iyo kurgalid aan u sameeynay oo kamamka aan booqanay dadkii duruufaysnaa oo danyarta ahaa si aan u guda galno aan u diyaarino barnaamijkeena ahaa afurinta oo loo sameeyay dadka danyarta waliba gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah oo kamamka ku nool oo aan sanad walba aan qabanayno oo sanadkii toddobaad aynu ku jirno maanta waxaa noo suurta gashay maalintii koowaad oo bisha barakeysan ay tahay inaan sameyno afurin aan u sameyno ilaa 500 oo qoys afurintaas aan ugu talagalnay dadkaas danyarta ah si noloshooda yani qofka markuu soomnaa maanta oo dhan wuxuu u baahan yahay wuxuu ku afuro sidaan ugu sameyno sida diinteena islaamkuna ay noo tilmaantay ba in qofka duruufaysan la garab qabto la garab istaago ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed oo doosiyo markasta wuxuu heegan u yahay diyaar u yahay inuu u gargaaro oo gurmad u sameeyo dadka duruufaysan oo danyarta ah maanta waa maalinteena koowaad ee barnaamijkeena afurinta afur walaalkaad ahaa soddonka maalmood waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii wadno aan dhameystirno saan horab u sameyn jirnay sidaas ay noo socon doontaa barnaamijkan sidaas u socona maanta noo suurta gashay inaan intaas oo qoys aan afurino ilaa Cabdulqaadir Xasan Barrow ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee doosiyo Muqdisho.